kulanti wacan oo wanaagsan dadkana daawanaya halkani waa telefishinka universal studiyaha magaalada muqdisho waxaad ku soo dhawaataan warka caalamka warkana waxa uu si toosan idan kaga imaanaya studiyaha magaalada muqdisho anigoo ah maxamed cabdinaasir ayaan idin la socodsiinaya qodobada ugu waaweyn waxaa ka mid noqon doona dowladda soomaaliya ayaa soo yeertay howlwadeenadeeda safaaradda dalka suudaan ka jooga inay yimaadaan sida ugu dhaqsiyaha badan magaalada tan muqdisho ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Qeyre ayaa xafiiskiisa maanta wuxuu kulan kula qaatay agaasimaha arrimaha haweenka ee qaramada midoobay baarlamaanka maamulka Hirshabeelle ayaa shaqo joojin waxay ku sameeyeen xildhibaanka tirsan baarlamaanka maamulkaasi kadib markii lagu eedeeyay inuu ka been abuuray wax ka beddel lagu sameeyay dastuurka maamulka Hirshabeelle wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo safiirka qadar ee u jooga Soomaaliya ayaa maanta waxay magaalada Muqdisho ka dhagax dhigeen xarunta macadka tababarka diblomaasiyadda Soomaaliya akhbaaraadka dibaddana waxaa ka mid noqon doona xogayaha hore ee qaramada midoobay Kofi Annan oo geeriyooday oo diyaar garoobay qodobadaasi oo faahfaahsan gardo marka leh ismaqal aragti xiisa badan warkiyo fitsan ayna ku bilowno qodobka ugu horeeya warkeena ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Qeyre ayaa maanta xafiiskiisa wuxuu kulan kula qaatay agaasimaha arrimaha haweenka ee qaramada midoobay Qadir Cabdi Cali ayaa warkan si aan baqadeysa Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Qeyre ayaa kulan waxa uu la qaatay agaasimaha arrimaha haweenka ee qaramada midoobay Famzina Malambo oo markii ugu horeysay socdaal ku timid dalka Soomaaliya kadib caasimad ay ka heshay wasaaradda haweenka iyo horumarinta xuquuqul insaanka Ra'iisul wasaaraha Xasan Cali Qeyre ayaa kulanka ka sheegay in dawladda federaalka Soomaaliya ay heer wanaagsan ka gaareen kaalinta haweenka Soomaaliyeed ay ku lahaayeen siyaasadda waxa uuna balan qaaday inay sii wadayaan dadaalada lagu garab istaagayo haweenka wasiirka haweenka iyo horumarinta xuquuqul insaanka deeqa Yasiin Haaji Yuusuf oo kulanka qayb ka ahayd ayaa sheegtay in ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Qeyre iyo Famzina Malambo ay si qoto dheer uga wada hadleen arrimaha haweenka Soomaaliya arrimaha aan ka wada hadalno ra'iisul wasaaraha kala hadlay waxaa ka mid ah sidii ay wasaaradda iyo UN Women ay ku wada shaqeyn lahaayeen horumarinta haweenka ra'iisul wasaaraha wuxuu aad diirada u saaray inay mas'uul tahay inay muhiimad leedahay in ay haweenku ka qayb galaan arrimaha siyaasadda iyo horumarintooda dhinaca kasta dhinaca siyaasadda dhinaca dhaqaalaha sidoo kale asagana uu xukuumadiisuna ay diyaar u tahay ay ma aragtay iyo soo asoo wuxuu kala hadlay oo kale arrimihii horumarka ilaa hadda la gaaray iyo in xukuumadaanu diyaar u tahay in arrimahaasi ka shaqeyso oo ay ma aragtay horumarinta haweenka dhinaca siyaasadda dhinaca dhaqaalaha dhinac walbaba ay ma aragtay diyaar u tahay dhanka kale agaasimaha arrimaha haweenka ee qaramada midoobay ayaa waxa ay kulan la qaatay ururada haweenka iyo sidoo kale xildhibaano ka socday labada aqal ugu horeen waxa halkaasii ka hadashay agaasimaha arrimaha haweenka ee qaramada midoobay Mr. Malambo Thank you for your vibrancy I know that life is not easy there are many challenges waan dareemayaa in noloshu ay gadgadoon badan tahay caqabado fara badan aad la kulmaysaan laakiin haweenka soomaaliya inay arrinta iyaga quseysa gacmahooda ku qabsadaan oo ay qayb ka noqdaan dib u dhiska dalka waa wax runtii indhaha nu arkayaan loona baahan yahay sidoo kale dadka halkaasi ka hadlay waxaa ka mid ahaa xubno ka socday labada aqal ee xildhibaanada baarlamaanka soomaaliya iyo gudoomiyaha haweenka ee gobolka banaadir jawaahir baarqab Soomaaliya oo wadan 30 sano burbur ku jiray alxamdulillaah rabbil caalamiin hadda ka soo kabanaya waxaan rajaynayaa martida sharafta leh meesha joogta inay haweenka iyo dhalaanka hoos u eegaan wax badan ay la qabtaan in markasta waxa la ilaahay haweenka waxu qabanayna dhalaanka waxu qabanayna wax muuqdana ma aragno in situations such as ours The most common route to elected office is through Qarka laga galo siyaasadda ee haweenku ka soo geli karaan waa in ay xisaab jira qayb ka noqdaan waxaan ku hawlgelaynaa oo naga go'an inaan u hawlgalno in haweenku ay qab xilal iyo hoggaan ay ka noqdaan xisaabta siyaasadeed si ay ugu fududaato howlaha iyo jiddiyadda ay leeyihiin
farriinta iyo muuqaalkan quruxdan badan waxay la tahay wuxuu ka turjumanayaa Soomaaliya iyo guulaha ay gaartay burburkii kadib iyo kabashadeedii. Waana soo dhaweynaynaa madaxda noo timid. Dabcan caasimadda waa meesha Soomaaliya ay ka dhiman karto kana noolaan karto. Gabdhahana arkaysaana waa gabdhihii u soo dhabaradeegay. Waxaan ku faraxsanahay jawi nabada muuqaal qurxoon iyo farxad inaad ku laaban doontaan. Qadra Cabdicali, telefishinka Universal, magaalada Muqdisho. Wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo safiirka dowladda Qadar ee u jooga Soomaaliya ayaa maanta magaalada Muqdisho waxay ka dhagax dhigeen xarunta tababarka macadka diblomaasiyadda Soomaaliya. Mahad Xasan Diini ayaa eegaya. Waxaa magaalada Muqdisho caasimadda Soomaaliya laga dhagax dhigay macadka diblomaasiyadda wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Soomaaliya, iyadoo mashruucan dhaqaalaha ku baxayna ay bixinaysa islamarkaana ay ballan qaaday dowladda Qatar oo safiirka u fadhiya Soomaaliya waddankaasi Qatar oo goobjaha ku ahaa goobta dhagax dhigu ka dhacayay. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda federaalka Soomaaliya Axmed Ciise Cawad oo saxaafadda u warramayay ayaa ka warbixiyey howlahan iyo shaqooyinka maanta ay qabtaynay sidoo kale dhagax dhigani. Maanta waxaanu dhagax dhignay dibudhiska macadka diblomaasiyadda ee wasaaradda arrimaha dibadda, macadkaas oo burburay muddadii burburka wasaaradda iyo xarumaha dowladda. Maanta sharaf ayay noo tahay iyo farxad inaanu dhigno dhagaxa dibudhiskiisa. Macadku wuxuu kaalin weyn ka geysan doonaa insha allah dib xoojinta dib bilaabidda iyo xoojinta diblomaasiyad maaragtay waxtar ah oo ay wasaaraddu yeelato dalka Soomaaliyeed yeesho. Waxaan rajeynaynaa macadku inuu markuu si fiican shaqadiisa u bilaabo uu soo saaro generation cusub sannado badan oo mustaqbalka ah oo keliya maaha ka qayb ka howlgala wasaaradda arrimaha dibadda oo qurxiya diblomaasiyaddeenna, horumariya maaragtay maxalliyada maamulka hay-adaha dowladda, balse waxaan rajeynaynaa inuu u noqdo meel ay ku soo hirtaan dadka maamulayaasha iyo madaxda qaybaha kale hay-adaha kala duwan ee dowladda Soomaaliya. Waxaanu aada ugu mahadnaqaynaa dowladda Qatar oo iyadu leh maaragtay maalgelinta dibudhiska mashruucan macadka diblomaasiyadda ee wasaaradda arrimaha dibadda. Waxaan sidaan daayto ka sheegay dhagaxdhigga mahad gaar u jeedinaynaa safiir Xasan Xamza, safiirka Qatar oo mas-uuliyad gaar ah iska saaray dadaal dheeraada. Mahad Xasan Diini, telefishka caalamiga ah Universal, Muqdisho. Markana aynu aadno magaalada Jowhar, baarlamaanka maamulka Hirshabeelle ayaa shaqo joojin waxay ku sameeyeen mudane ka tirsan baarlamaankaasi, waxaana lagu eedeeyey inuu ka been abuuray, sida uu soo warinayo wariyahayaga telefishinka Universal halkaasi nooga soo hadla in uu baal maray dastuurka u yaalla maamulka Hirshabeelle. Ibraahim Cali Nuur ayaa soo warramay. Kulanka baarlamaanka dowlad goboleedle maanta ay ku yeesheen magaalada Jowhar ayaa ahaa mid ka duwan kulamadii hore, maadaama maanta kulanka shahaado sharaf lagu guddoonsiiyey guddoonka baarlamaanka Hirshabeelle ee shaqo joojin lagu sameeyey mid ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka. Maanta kulanka ay yeesheen xildhibaanada ayaa ahaa mid uu baarlamaanka ku hortegayey wasiirka wasaaradda howlaha guud ee dib u dhiska maamulka Hirshabeelle Jaamac Xuseen Xaanshi. Xildhibaanada inta aysan gudagelin kulanka baarlamaanka ayaa marka hore waxay shahaado sharaf guddoonsiiyeen guddoonka baarlamaanka Hirshabeelle oo ay sheegeen inuu ku mutaystay karti, holkarnimo, hoggaan wanaag iyo wax u qabadka golaha. Guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle Cismaan Barre Maxamed ayaa ka mahadceliyey shahaado sharafka la guddoonsiiyey. Runtii maanta waa maalin weyn oo aada iyo aada runtii farxad badan, maadaama baarlamaankii dowlad goboleedka Hirshabeelle guddigiisii qiimeynta beryahanba yacnay ku gudi jiray inay qiimeeyaan howlaha baarlamaanka iyo dhammaan baarlamaan weynihii Hirshabeelle muddo yacnay ku dhow 2 sano kadib inay u guddoonsiiyaan shahaada sharaf dhammaan guddoonka. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay runtii.
dhinaca kale xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa gudagalay su'aal weydiinta ku saabsan shaqada wasaaraddiisa wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo dib u dhiska maamulka Hirshabeelle Jaamac Xuseen Xaanshi waxaana ka mid ahaa su'aalaha ay weydiiyeen dhismaha wadada xiriirisa Jowhar iyo Muqdisho dhismaha garoonka diyaaradaha magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan wuxuuna wasiirka ku jawaabay jidka Muqdisho Jowhar jidka Muqdisho Jowhar runtii inagu federaal bay doonayna laakiin waa ka dambeeyay federaalku loo kuma lahaa inuu mashruucaasi daaho maamulka Hirshabeelle loo kuma lahaa inuu mashruucaasi daaho waxaa loo kulay waa dowladda qadar iyo maxay ahayd ee shirkadeed mashruucaas kordhuu wali ku laalayahay haddana sidii aan markii hore idiin sheegay labada bilood oo soo socda ayuu hadiyadaaya marka tuunkii weyn iyo sewage system horta sewage lama dhaho waxa weye sewage waxaa la dhahaa meelaha wasakhda qaada waxaa la dhahdaa storm water drainage system biyaha roobka waa biyo nadiif waa sewage maa biyaha roobka drainageki ay mari lahaayeen ma loo sameeyey hadda ka la qodayaa waxa weeye waa drainage weeye hadda gacanta lagu hayaa biyaha ka yimaada ugu dambeyn intuu soo xirmin kulanka ayaa guddoomiyaha baarlamaanka maamulka Hirshabeelle Cismaan Barre Maxamuud wuxuu sheegay in shaqo joojin ay ku sameeyeen mid ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Hirshabeelle kaasi oo lagu eedeeyey in uu ka been abuuray in wax ka beddel lagu sameeyo dastuurka Hirshabeelle xildhibaan Mukhtaar Tuura wuxuu khalkhal geliyey Hirshabeelle inuu joojin jeclaan lahaa heeraha caalamiga ah iyo kuwa dowliga ah ee maasaxan Hirshabeelle oo qofal baxsoo cayaa waxay noqotay Hirshabeelle meel qofal badan soo qabta wuxuu keenay warqadahaas la keenay asaar male waa soo jiray ma inaad si lugna arrintaas u gashaan guddigiina israasataan ilaa aad xalka soo gaaraysiin xildhibaan Mukhtaar Tuura golaha dhammaan kara guddiga joogtada dhammaan kara ilaad waa arrin dastuuri ah ee khalkhalkiisa Hirshabeelle shir guddoonka baarlamaanka arrintaas ayuu soo jeedinayaa Ibrahim Cali Nuur TV-ga Universal caasimadda Hirshabeelle Jowhar markana Puntland xildhibaanka ka tirsan baarlamaanka maamulka Puntland ayaa gudbiyay mooshin ka dhan ah shirkad lagu magacaabo POP oo hoos tagta shirkadda DP World Maxamed Xuseen Dheere ayaa sheekadan garow ka soo diray Kowe labaatan mudan oo ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka Puntland oo shir jiraad ku qabtay garowe waxay mooshinkii gudbiyeen shirkadda gacanta ku haysa dekedda magaalada Boosaaso ee DP World waxaana mooshinkan u gudbiyeen gudoomka golaha wakiilada xildhibaanadan oo qaar ka mid ah ay la hadleen warbaahinta waxa ay sheegeen in muddo 2 sano ah ay gacanta ku haysa dekedda shirkadani wax horumar ah oo la taaban karo aysan ka hirgelin dekedda waxaana ka mid ah hadalladoodii maanta waxaan gudbinay mooshin mooshinkaas oo aan ka geynay shirkadii dekedda Boosaaso la wareegtay laba sano ka hor maadaama heshiiskii lagu heshiiyey ay ahayd markii la wareejiyo in dekedda shaqo laga qabto wax shaqo oo ay qabatana ma jirto dakhli iyo cashuurna waa ka gurataa sidaa darteed waxaanu ka geynay 22 annagoo ah golaha wakiilada mooshin guddoonkaana gacanta ku haya waxaanu la socodsiinaynaa ummadda Puntland inaanu mooshinka ka geyni shirkaddaas halkan ka cadaynaynaa sidii mudanayaashii ugu horreeyay ay sheegeen in laga gudbiyay kabaniga BD World la yiraahdo mooshinkaas oo waafaqsan sharciga laba qodob laba phase baa loo ansixiyay inay dekedda ku dhisto muddo waxa weeye shaqada ku bilaabaan muddo hal sano gudaheeda sanadkii iyo bilo dheeraadiba waa gudbeen waxay ku joogtaa shirkadaas sifo sharci darro ah oo wax shaqaayo hadda ay wali ka qabatay ma jirto saddex meelood hal meel ayaa mooshin u gudbin karta guddoonka golaha wakiilada sida uu qabato dastuurka Puntland xukuumadda ayaa kal horeen shiiskan shirkadda kula gashay horumarinta dekedda iyadoo ay bulshadu siyaabo kala doono oo arkeen tii labadaasi waxayna tani ku soo aadaysaa iyadoo muddo yar ay u harsan tahay xukuumadda uu hoggaamiyo Cabdiweli Maxamed Cali Maxamed Xuseen Dheere wararka telefishinka caalamiga ah Universal magaalada Garoowe
dowladda Soomaaliya ayaa u yirtay howlwadeenadeeda ku sugan dalka Suudaan kuwaasi oo ka howlgala safaaradda Soomaaliya ku leedahay waddanka Suudaan. Cabdullaahi Axmed Nuur ayaa ka warramaya. Horaantii bishan, Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya ayaa la kulmay ardayda Soomaaliyeed ee wax ku barata waddanka Suudaan, gaar ahaan magaalada Khartuum. Xilli uu ka qayb galayay munaasabadda shaacinta heshiiskii nabadda ee hoggaamiyaasha Suudaanta Koonfureed. Ardayda Soomaalida ee ku nool waddanka Suudaan waxay xilligaasi ka faa'iideysteen fursad ay mudanaawilayeen. Waxayna Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre goob fagaaraha ugu sheegeen dhibaatada ay ku qabaan maamulka safaaradda Soomaalida ee waddanka Suudaan. Gudoomiyaha ardayda Soomaalida ee Suudaan ayaa si dareen leh Ra'iisul Wasaaraha ugu jeediyey codsi uu wakiil kaga ahaa inta badan ardayda Soomaaliyeed ee wax ku barata waddanka Suudaan. Ra'iisul Wasaare, waxaan ka codsanaa maadaama aad adigu haysid maanta inaad wax ka bedeshid dadka u shaqeynaya dadka, inaad naga bedesho dadka safaaradda jooga kulliba. Waan hubaa haddii qaar aan ku qaban lahayn in meel ka fiirsi lagu helay. Mudane Xasan Cali Khayre, Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Soomaaliya oo ka jawaabaya codsiga ardayda, ayaa sheegay inuu aad ugu faraxsan yahay in shacabka Soomaaliyeed ay maanta joogaan waqti ay codkooda ku muujin karaan rabitaankooda. Anigu ma ogi Cabdulqaadir waxa uu halkan ka sheegay inay dhab yihiin. Waxaan idiin ballan qaadayaa laakiin in la ogaanayo inay dhab yihiin, marka la ogaadana in laga qaadayo tallaabada ugu habboon sida ugu dhaqsaha badan. Haddii ay jiraan dhibaatooyin la gaarsiiyey arday Soomaaliyeed oo lagu gaarsiiyey magac dowlad Soomaaliyeed, waxaan ka bixinayaa cudurdaar iyo raalligelin. Xukuumadda Soomaaliya waxa ay hubinta jiritaanka cabashada ardayda Soomaalida ee Suudaan ku qaadatay muddo ka badan 10 cisho. Waxaana ugu dambeyn wasiirka arrimaha dibadda ee xukuumadda Soomaaliya oo fulinaya codsi ka yimid Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya uu ku amray dhammaan mas-uuliyiinta safaaradda Soomaaliya ee Khartuum inay si degdeg u yimaadaan magaalada Muqdisho. Go'aankanina waxaa la sheegay inuu jawaab u yahay cabashada ardayda Soomaalida ee Khartuum. Qof kasta oo safaaradda Soomaalida ee Suudaan ka howlgala ayaa la amray, la faray inay dhaqso u soo noqdaan. Arrintaasi waxay daba socotaa amar uu Ra'iisul Wasaaruhu bixiyey kadib markii uu booqashadiisa ugu dambeeyey ee Suudaan uu u kuurgalay shaqada safaaradda ka socota, uuna dhegaystay warbixino iyo warbixino ay shacabka Soomaaliyeed, ardayda Soomaaliyeed ee Suudaan joogta ay siiyeen. Si kastaba ahaatee, muddooyin ku dambeeyey waxaa socday tillaabooyin ay qaadayso dowladda Soomaaliya kuwaasi oo ay kaga jawaabayso baahiyaha shacabka. Cabdullaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho. Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Dib u heshiisiinta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta magaalada Muqdisho ka dahfurtay shirka hannaanka qaran ee dib u heshiisiinta. Mar kale, Qatar Cabdicali ayaa warkan inoo faahfaahinaysa. Shirkani ka furmay magaalada Muqdisho waxa uu ku saabsanaa sida loo wajihi karo shirarka dib u heshiisiineed ee loo qabanayo bulshada Soomaaliyeed, iyadoo ay ka qayb galeen hay-adaha kala duwan ee dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan kuwa sida gaarka ay u quseyso isku keenida Soomaalida ku kala yardhooday colaadda sukeeye, wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka xukuumadda Soomaaliya Cabdullaahi Faarax Wehliya ayaa waxa uu ka waramay muhiimadda ay leedahay shirkani maanta ka furmay magaalada Muqdisho iyo waxyaabaha diiradda lagu saarayey. Waxaan maanta halkan ku daahfurnay shirka hannaanka qaran ee dib u heshiisiinta oo ay ku yeesheen halkan hay-adaha
دولت فدرال که قیبه دکل دوون کشکاله رونتی شرکان و حالا گو تلاجله این لغولاتش تو دولت فدرال که وزارده دا یا گودیه دا برلمان که یا گودیه دا مذا حبانم با این ای تلا دوده ای فکر کرد که دیپتان هنگام کن دبیشین تقران قریستیس رونتی صبح بلاودی سنت کیلا صورت افی بیشی جون کسوا غیب گلن نداد متلی بلشده قیبیه دکل دوون یه دولت ده با کو فدرال که یه دولت قبلاتی ده با لب بقول کرد افی مدحونه مارکتی رزاره یا گدوم برلمان کو غیب که ها لغو قریر دینه یه دیباتوین کسوا مالی ده هست یه سید لغو حلن کرد ایو وحو وی های رات راه کی بود دوست عده شکدی سوس عتی چون ایلا هد و قیبتی کنسلتیشی که بلاودی لغولتش نه بلشده بریتو میت کلا دیگر دانه هدیه لیرا و بلشده رایت لغولتش اند دانه کدی بنا و حال عادی دانه انشالله دولت کوبل دیده آیدن بلشده کودکان و تشیو لالای لند دانه دنعید و دادن سی قیب اگر نقدان رونتی هنگام که دیوشیسین تقران که ای دولت دو قرشیسای اینو صار دم استرما وقدم بین بیش از دسامبر سنت که نهدیا لراسی الله هلو وضع می دیسن دمان خلافات کسومالی نکوکه حینین یه هنگام که لغو حلال هاسی الله راع. قدر عبدالعلی تلفیشن کی یونیفرسال مقاله دم قدشو. وفد كسعود قرمضة مدوبي أي مانتا وحاي قارين مقالضة لوصم الرئيب وحارن وآه مامولك قل مدوك محمد عبدولي توحو أي وركن لوصم الرئيب كسودري وفد كسعود قرمضة مدوبي أي مانتا يسو قارين مقالضة لوصم الرئيب عاسمة دا قل مدوك حمنا كسعود قرمضة مدوبي أي وحاي كرميرا كتا قين ميلوكا مدا مقالضة لوصم الرئيب كواسيو على مديسين أي هالك أي كدي سلاحيين حارن تأيو إنك مقالضة لوصم الرئيب مسئولیین کتریسان معمول کاغل مدوجایی اکلام گونی گونی علاقتی وفدیگری شیخ محمد شاکر علی حسن ملاح قلها وزیر دادولت قبلات کاغل مدوج و وفدیگان کشوری مقاله دادو سمری بسلام رکایسی نکلان علاقتی ایا وو باقی نی وحک قبتن معمول کاغل مدوجایی الله هر مریو عدیگ دبلش دادیگان دا معمول کاغل مدوج محمد احمد ورسم کوفی و احمد حریر کایده سمافل کوقا بلسان معمول کاغل مدوج ایا وو دنبینا کور به حیی سفر کمان تایکوی مدا این این که مقاله دارد سمرهب و حاوی مادین خیابان بدن آه حرمت دیگان که یا سیدا ای حافظ کودی و نمیشن وفران لحیان من دیسان لحیان حافظ چوکتا و حاوی بودن دمان ملیه لغو تلاجله این دیگان مستقبل کدوم ایو مستقبل کفک با سیدا کلا و حاوی بودن حرمه آه حرمه بلشده لغو دریالو سیدا اسپیتال دا iyo meelaha magaalooyinka oo ah baalkii maxaa waa hormarka waxay u socdeen guud ahaan in ay eegan sida xaaladda caasimada galmudug iyo deegaanada ama gobolada iyo degmooyinka galmudug ay yihiin kadibna insha Allah taala wax qabadkoodi degdeg ah ay la yimaadaan waxa soo dhawayn kadib ay boqdeen meelaha sanadihii sheegney oo ay kamid tahay xaruntoodi ku meel gaar ay si ku meel gaar u sii degil lahaayeen sidoo kale xaruntii sida joogtada ay u dagi lahaayeen oo una dhisan lahaayeen sidoo kale isbitaalada waaweyn sida isbitaalka gobolka iyo isbitaalka hooyada iyo dhallaanka ee xanaano ee asagena caasimada ku yaala iyo sidoo kale meelo kale oo muhiim ah oo bulshada iyo ka maamul ahaanba muhiim ah markii ugu dambeysay waxa ay xafiiska madaxtooyada galmudug oo ku qaabilay madaxa xukuumadda galmudug Dr. Shamsha Shakir Cali Xasan asagoo ugu warbixiyeen socdaalkii ay halkan ku yimaadeen iyo ujeedada ay lahaayeen asaguna si fiican u soo dhaweeyay oo na ku codsaday meelaha ay booqdeen services-ka ama adeegyada bulshada ay u baahanyeen maadaama ay soo arkeen in ay wixii horumar ahaa laga sugay dhamaan ay si degdeg ah u qabtaan ayaguna way aqbaleen Maxamed Cabdiweli Taaxo TV ga Universal loo samareeb markana ayno tagno magaalada Burco مناسبت ایا لقب ته اردید دوکسیگ البیان ای مقاله دبرع و حین مناسبت داسای کد عذی حرمت دوکسیگ سو کلی های مقاله داسی برع علی داهر محمد باس ایا برع کسای ورمی
حفلت بلارن و سیهر سرالو سوگ اسمی دلوع دی دنها هید فریتان که سن دکسیت که دکسیت البیان سقوطین تاردی دی کب حضی فصل کسی دیده دی دکسیگر ده البیان یا بالمرین تاردی دی کلمه هرکه گشای فصل کسی ایا کد عده حرون ت دکسیگسی البیان ای حفلت چالی دوغویگ مقاله دبرع و حنکس و قیب جلی مسولین کس عتی و سرده و حبرشده والدین ارضی مامل کیم معلمین ت دکسیگسی یا مرتی شرف کله وجو هرین و حکا علی مناسب ده معمولها الدوكسيه ده البيان احمد علم اسماعيل لفوله وكور رمي مرحلته وصومري الدوكسيه هرمرك وقاري يقرشه اسا مستقبل كوهيكسان ايه الدوكسيه حفلة وجدد الوحوية واحد تانكي سنة الدوكسيه لبكن يتضبيه طبعا يفري تانك سنة الدوكسيه كعصوب لبكن يسديد يطبعا سقال يطبعا حفلة waxaa lagu tala galay in lagu abaal mariyo ardayda kaalimaha hore galay ee sanadkan kaalimaha hore galay kuwa kaleena ay wax ku qaataan si ay kuwa u soo gaaraan oo balka abaal mari lagu siiyo ka waxaan ku soo kordhinay in iskuulkii Iskandariga aha halkan ardaydu ka gasho ardayda ka baxda iyo wixii dabada naga yimaadaba halkii ka galayaan marka gali ka dambe uu leeyahay iskandariga uu leeyahay dugsigii hore ee 1 ilaa 8 uu leeyahay xubno isugu jiray macallimiin waalidiin iyo marti sharaf ayaa iyaguna ka hadlay munaasabadaasi anaga caruurteeda noo dhigata ayaanu ku aragnaa inuu iskuulku yahay iskuul dadaal badan oo waxbarashadiisu tayo leedahay walidow sidaad ogtihiin ba waxa weeye waxa halkan macallimiintii waxa weeye waalidiinta isugu keenay dawaa ubadkiina waalidkana waxa weeye waxa la doonayaa inuu ubadka la xisaabtamo ugu dambeyntii waxaa ka hadlay xafladda sanad dugsiyeedka dugsiyada Albayaan madaxa wasaaradda waxbarashada gobolka Togdheer u qaabilsan dugsiyada gaarka loo leeyahay Jaamac Cabdullaahi dhammaanteen sharaf bay ino tahay iyo maamuus inaynu ka soo qayb galno xafladda furitaanka sanad dugsiyeedka 2018-2019 oo aynu halka kan ku baga bagayno ku baraarayno ku bashbashayno u barakeyno dugsigan cusub ee uu soo kordhiyay maamulka sare ee dugsiyada Albayaan ilaahay baa mahadle alxamdulillaahi rabbil caalamiin waalidka hadaa tihiin diqayb baa ka tihiin runtii tacabka halkan ka muuqda laga bilaabay uulo ilaa 8 baan ku dhigaa macallimiintu waxay u tababaran yihiin ardayda ka soo kala toosay guryaha faraha badan way kala akhlaaq duwan yihiin waxaa noo yimaado arday adaabtooda la yaabaysid horeynta si karo waxaa noo yimaado arday la doonayo in la toosiyo oo kuwaas kale laga dhigo hooyada waxa weeyaan beytka waa aasaaska laga raba ugu qawisan dugsiyada Albayaan oo hore u ahaa dugsiyo hoose dhexe ayaa sanadkan lagu kordhiyay dugsiga sare Cali Daahir Maxamed Boos TV Caalamgeenu Feersal Pro warkan soo socda waxay noo faahfaahin doonaa Cabdi Axiis Ibrahim Ahmed okay balse hor dhaca warka ayaan wax yar idin kaga sheegayaa rugta ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliya ayaa ka hadashay li xarumood ay leedahay shirkadda isgaarsiinta Hormuud oo la burburiyay dhawaantan waxaana burburintaasi lagu eedeeyay inay geysteen ciidanka dalka Kenya Cabdi Axiis Haye Wadanka Soomaaliya sidaan la socono wuxuu ku jiraa xilli aad looga shaqeynayo soo kabashada dhaqaalaha horumarinta ganacsiga iyo shaqaaleynta si amniga dalku uu u hagaago ganacsiga iyo ganacsatada Soomaaliyeed ayaana laf dhabar u ah kor u qaadida dhaqaalaha shaqaaleynta iyo sidii amniga uu u wanaagsanaan lahaa mustaqbalka dhow waxaan is horseelahayn in dunida maanta ay dowlad kasta u taagan tahay sidii loo ilaalin lahaa loona horumarin lahaa xiriirka wada shaqeyneed ee u dhexeeya dowladda iyo shirkadaha waaweyn ee dal leeyahay ee loo yaqaano national corporates si loo gaaro ujeedooyinka horumarka dalka marka laga hadlayo hadaba waxaa bilihii la soo dhaafay ay dib weyn u geysteen ciidanka wadanka Kenya shirkadda weyn ee isgaarsiinta Hormuud Telecom ee sida laga wada dhareegsan yahay ah laf dhabarka isgaarsiinta dalka waxayna ciidanka Kenya burburiyeen xarumo isgaarsiineed oo shirkadda Hormuud
kulahayd lix degmo oo ka tirsan gobolka Gedo iyo Jubbada Hoose. Waxaana halkaas ka yimid khasaare dhaqaale oo kordhaya maalmaha inta ka dambeysa. Ilaa haddana ah $2 million dad Soomaaliyeedna ay ku nafwaayeen oo halkaa ka shaqeynaya. Arrinkaas weli ma istaagin ilaa iyo hadda. Annagoo weliba arrinkan la wadaagnay madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Haddana weli ma soo muuqan garab istaagi ay u baahnayd shirkadan weyn ee xagudubka kala duwan ciidanka waddanka aan dariska nahay ee Kenya ay u geysteen. Sidaa daraaddeed, rugta ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliyeed waxay ka codsanaysaa dowladda federaalka Soomaaliya inay arrinkan ka qaadaan tallaabada ku habboon ee ilaalinaysa xuquuqda nabadgelyada ganacsi ee shirkadda weyn ee Soomaaliyeed. Waxaan u mahadcelinaynaa dhammaan intii gacan ka geysatay dhibaatadan mas-uuliyiin iyo shacabba. Hase yeeshee, waa arrin u baahan in dowladda federaalka Soomaaliya si muuqata hawsheeda ay uga gudato si xadgudubkaas iyo gardarradaas ciidanka geeya ay geysteen xal waara loogu helo shacabka Soomaaliyeed ee deegaankaas ku nool iyo shirkaduba u helaan ammaan iyo nabadgelyo ay ku ganacsadaan. Ugu dambeyn, waxaan rajaynaynaa in hay-adaha arrintan quseyso ay ka qaadi doonaan tallaabo muuqata oo u hurinaysa dhaqaalaha Soomaaliyeed ee dumaya iyo ganacsiga burburaya. Shirkadda Hormuud waxaa isla leh dad fara badanna ayna ogeyn. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waa shirkad dadku ay ku joogaan shareholders, waa shirkad ay kumanaan kun oo qof oo Soomaaliya hantidooda ay taallo. Xisbiga mucaaradka ah ee Wadani ayaa madaxweynaha Soomaaliland u soo jeediyey in Soomaaliland dib gacanteeda loogu soo celiyo xarumaha dowladda ee aan maamulkiisa gacanta ugu jirin. Cidriis Cabdullaahi Beershiya ayaa warkan Hargeysa ka soo diray. Nuruddin Diini, xogayaha duulista iyo hawada xisbiga mucaaradka ah ee Wadani oo kulan warbaahineed ku qabtay magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu ka hadlay arrimo la xiriira digrootooyin kala duwan oo madaxweynaha Soomaaliland gacanta dowladda dib ugu soo celiyey maamulka hamaha shidaalka ee Berbera, baarkinka iyo amniga madaarka Cigaal ee magaalada Hargeysa. Waxaanu madaxweynaha ugu baaqay sidaas oo kale uu soo celiyo goobo kala duwan oo uu tilmaamay inay muhiim u tahay in dowladdu gacanta ku hayso maamulkooda. Waxaanu yidhi in waxaad moodaa inay si baahsan isu dhex galeen ganacsigii iyo dowladnimadii intii ay jireen xukuumadihii kala dambeeyey ee dalkan soo maray, kuwaasi oo dowladnimada Soomaaliland ragaadiyey kana dhigay mid daciifa oo aan maxay tolay wax dhaqaale ah totally gacanta habeeratay aanay ugu jirin, iyadoo awooddii dowliga ahaydna shakhsiyaad iyo ganacsato gaari ay uga faa'iidaysteen si gaar ah. Waxaan ugu mahadnaqaynaa xukuumadda iyo madaxweyne Muuse Biixiba tallaabooyinka uu qaaday ee dhulkii dowladda iyo mashaariic gacanta dowladda ka maqnayd uu ku soo celiyey, si waxaa jira kuwa ka sii ballaaran oo baahi weyn loo qabo oo gacantii dowladda weli ka maqan. Waxaa ka mid ah xaruntii kalluunka ee Berbera Nakfishti, waxaa ka mid ah leyrka Hargeysiye Berbera, waxaa ka mid ah daabacaadda liisanka baabuurta, daabacaadda bugaagta plate numberka baabuurta, waxaa kaloo ka mid ah oo iyaduna jirta kootooyin loo xiray cid gaara, kuwaasoo ay ka mid yihiin maxrajka xoolaha ee Berbera oo u xiran Aljaabiri iyo shirkadda Deero. Waxaa kaloo isaguna jira xadhigga internetka ee fiber optiga oo isna si sharciyadda ka baxsan oo koota ah labada golo looga ansaxday muddo sanno ka badan inuu hal qof maalo oo uu gacanta ku. Resourceka ugu ballaaran ee dalkeennu haysto waxaa ka mid a kalluunka. Maanta haddaad eegto magaalada xeebeedda Berbera, kalluunleydeennu ma haysato xarun baraf dhaliya. Xaruntii baraf dhaliyaha ee qaranka ee Nakfishta nin baa iska qaatay oo u xidhan tahay, wax shaqo ka socotaana ma jirto, albaabadaa u laaban, sidaasaa awooddii qaranka shaqsiyaad ugu tagrifa leh. Waxaasi oo dhammi waa caqabadaha maanta jira qaranka horyaal. Waxaa iyana sidoo kale jira musuqmaasuq baahsan oo golaha wakiiladu sheegeen. Marka waxaan u soo jeedinaynaa madaxweynaha, oon leenahay madaxweyne, haddii ay dhab kaa tahay inaad hantida qaranka ilaalinayso, gacantaadii maanta ku jirtaaye hanti dhowrka qaranku ha shaqeeyo oo hawshiisa ha qabsado oo wixii dambiilayaale xoolaha ma daboobay ha la soo xidho maxkamadaha la horkeeno beelaha reer Soomaaliya. Waa Cidriis Cabdillaahi Ismaaciil Beershiya, Televishinka Universal, Hargeysa. Degmada Ufeen ee gobolka Bari waxaa maanta lagu caleema saaray Nabadoon Cabdi Cismaan Fardhiye oo kusoo biiray odayaasha dhaqanka gobolka Bari.
محمد مدني أي وركن إنه قصو دري مجال هذا بوساسو مناسبة دام بلارن ولقو قبتي دقمة وفين الجبل كبر أي هاد من لقو على مسارة أي نبضون عبد عثمان فردية وحنا كقاب قل مرت شرف كردوان وجوهرين أحمد سيد أحمد وأه قدوم يها قد قام قاودا مناسبة دا يا كه الله واحد كلو جرا نيو أحمد سيد أحمد كنا هلا يا قدوم يها قد قبيشة على عبدي وحنو قان صني إن إنجنير عبدي نبضون عبد عثمان محمود ويهاي نمدون كبيشة على عبدي نذكر كنا واحد جعل الله هاي إن هو فقدان ريتاس أقول الله يكفي قويس كصوت دورتي وصوح ولا يصوم مرعاوي يجنا واحد لا النهاي الحيل كعاد صارتين وعلى الرباع هنا قعانكو سيسان وكو قرب قشان وكلاش غيسان بال الرباع وحن آدي صور دوينينا نبدون عبد عثمان فردية أهنا الجنرال سوماليات وحن لينا يحل كاغا إلهي كولا قرب قلب قدوم يهد المدى وفين علي جامع جبريل يا دنك سمنا مناسبة كهال لي أنا فرحب بأنه تحي محايا لنبدون يقانا هولي دولة دا يو شقوين كي دولة دا يو أمني يو سيدي مامل كو شقينا أنا وربا أنا وصور دوينينا وحن لينا هاي صور دوو كو صور دوو إن شاء الله تعالى ساحد النبضون هذا يدقن ك مرك هذا دولة يمارة الجنرال بسومر تين سيد الوش شيءنا دقن بسوق الشيء أنا لبدي نبى نقص ثمانية كمان ملهان نبضون كعصب الجنرال عبد عثمان فردي وهذا الكلام الجديد وحول بلن قاعدين سي عبد الله وش قين دونه بالشدة حيل كانوا إجمتي وحن أرتين قبل نقابية أرت سيد هذا وحن سو شيء يعني وحن هني سوماليا نقارن بنا هاي وحنا كوشا غينا يا رينتاس دروف تاي سوغل سينا دار نوضو هرتي نوضو مجرتي نوضو على جراح نوضو هذا على عبد الله مركو حي شيغيا ان عداله يوم النمو واحد كتب الله سوغو باوغو سريا ان دنكاي تهي با ان كوشا غين دونو واي غبلن تاس انت الهي نفته لبد غو عد ان كا قادنينو واخ كلو هري ما جرو دابا نهي خدمة أمد الله سمي يكلي هواي تاسو وإني عدين إياه مدى كلا وحن كلا إني عدين إياه دبا وعيمود إينا نغضون كو حري أنا ولي سركال كيبان هاي سياسي بان هاي حلوان باو شرحنا هاي مركو إينا وقاتان قيب كستي يميل كستا عن كجوغو وحن كو شغين إياه دانتا قود يا مصلحة دقانك يو بوتلان يا سوماليا انت صدن وقدمينتي وحا مناسبة صوح ربيل داجة علي فارح وحنا كجيدية هذا اللي يسيقو جراء دردارن يدعو الله يكون فضل في دانتا دانتا دادكا دالكا دينتا كل احترام الله كابدا الله مصلحة عن دوني نوم ملفع عن كابدا ان شاء الله وانا لا كبرهن انقنا الله يبقى دم دافع فهي هو سأل الله سبحانه ويحانا هنو نقرين إلى هوليان أضيان كل دين روح نقرين لأوديك سددك كاهي يا رولينا مدى الخير قلنا الله يمسيه محمد مدني يونيفرسال تي في بوزاسور وزير كترسن حكومة الصومالي لان يمارايها دكدة مقالة ذاها بربراه يمان تحارق كتري قلب عصوب اللوغو تلقالي دكدة مقالة ذا بربراه محمد عبد الله صوفريسته ايا بربركه صور رمي وزير كترسن حكومه الصومالي لان كواسو اي كميد يهين وزيركا وزاردا قرشينتا قرنكا اي وزير كخينكا وزاردا مالييدا يا سدو كلي مريها هيدا دكدها الصومالي لان سعيد حسن عبد الله اي مدخدا شركه دكدا بربره ما هو شي دي بي ويل ايا مانتا سي ودا جيره او سو بندغي قلب عصوب او دكدا لو سو يبي كواسو كميد يهي تاك بوت مراكيبتا سو خري دونا اسلام مركارا فري دونا sidoo kale waxa iyagana halkaasii lagu soo bandhigay qalab isugu jira qalabka wax la rogo wax la raraa oo shirkadda DBWL ay dekedda magaalada Berbera ku soo kordhisay qalabka ka shaqeeya waxaan ugu horeyn halkaasii faahfaahin kaga bixiyay qalabkaasi mareeyaha hay'adda dekedaha Soomaaliya Saciid Xasan Cabdullaahi iyagoo mas'uuliyiin kale aad u tiro badan ay hadalka uga dambeeyeen waxa weey habeen iyo maalinba waxa loo heelay sidii loo kubcin lahaa dekedda iyo wax soo saarkeeda waxa sharaf dheeraad ah in maanta aan ku guuleysanay inaan keenay taaga xagga dambe taagan oo runtii ah taagii ugu dambeeyay
ee dalkan intii dawladdi hore ee Soomaaliya 1976 labiya fartan sanado taagmeenaan yelan waa kii horeeyay imika waxaanu ku qoray magaca Soomaaliland waxaanu ku rajiskareysay magaca Soomaaliland si kastaba aanu soo marno wax kasto loo kaca waa laga gungaada dib badan baan naga soo martay inaan ku soo rajiskareyno magaca Soomaaliland laakiin waan ku soo guuleysanay aan insha Allah wax weyn buu ka tari doonaa taagaasi wuxuu la bilaabay intii aan maamulka joogay anuu maamuladii iga horeeyay taagagii iyo nidaamkii ay wadeen waxa iga soo gaadhay ma jiro farxad gaar ah bay noo tahay xukuumad ahaan waliba gaar ahaan wasaarad maaliyad ahaan in la keenay qalabka qiimaha leh ee ka qayb qaadanaya horumarinta adeega dekedda marka waxa sharaf weyn noo ah inaanu maanta la kulanno oo nu ka soo qayb galo qalabka lagu soo kordhiyay oo ugu weyn yahay taaga saanu soo kaxayn lahayn waa ku dadaalay oo nabad keenay aan laftay mar labaadkan soo noqdo weeye nasiibkayga wanaagsan waan la shaqaynaa Saciid waan in furfuran insha Allah waxa weyn dhinaca ayaga qodobka labaad ee runtii farxadda weyn oo ah ee aan maareeyana ku aamanaayo waxa weyn intii uu xilka hayay ayaa taagan uu suurtagalay in la helo inta ugu dalbaad degno taagii ugu maxaa ku ugu horeeyay muddadii ay Soomaaliland jirtay inuu maanta yimaado Maxamed Cabdullaahi soo fariistay Universal TV magaalada Berbera waxa dayactir lagu sameeyay boondada Bar Sanguuni oo la sheegay dhawaantaan inay burburiyeen dhaqdhaqaaq al shabaab maamulka Jubbaland waxay sheegeen boondadaas inay muhiim u tahay isku socodka dadka iyo gaadiidka Mas'uud Cabdullaahi Aadan ayaa warkan inooga soo diray magaalada Kismaayo xilibanno ka tirsan baarlamaanka dawladda federaalka ee Soomaaliya iyo kuwa Jubbaland iyo madaxweynaha ku xigeenka dawlad goboleedka Jubbaland Cabdi Qaadir Haaji Maxamuud Luga Dheere ayaa maanta xariga ka jiray boondada Bar Sanguuni oo dhawaan burbur xoogan ay soo gaarsiyeen ururka Al Shabaab boondadan ayaa waxaa bil ka hor burburiyay ururka Al Shabaab oo qarax weyn ku xiray xilli ay weerar ku qaadeen saldhig ciidan oo ku yaala deegaanka Bar Sanguuni ee gobolka Jubbada Hoose xildhibaan Xasan Yare oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka dawladda federaalka ee Soomaaliya ayaa aad u amaanay ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dawlad goboleedka Jubbaland ee deegaanadan ku xoreeya Al Shabaab wuxuuna sheegay in wax qabadka dawladda uu muuqdo asagoo sheegay in dawlad goboleedka Jubbaland uu ku boogaadinayo hawshan ay qabteen wuxuuna sheegay in meel kasta oo Al Shabaab laga qabtay in ay wanaagsan tahay in sidan oo kale dib u dhis iyo dayactir xoogan lagu sameeyo iyo magaalada jirminta u dhaxeysa oo Al Shabaab ay qarxiyeen dagaalkii Bar Sanguuni ka dhacay taasoo iskaashi dhexmaray kambaniga Waamo iyo dawlad goboleedka Jubbaland isku tashigooday uu ku imaaday in si degdeg ah muddo 10 bilood ka yar in muddadaasi lagu dhiso oo maanta baabuurta anaga aan wadanayo aad ku tirada badnaa ay sii dhaafeen soona dhaafeen laguna baroobeeyey iyadoo quality-geedu aad u sareeyo aad iyo aad baan ugu faraxsanahay shacabweynaha Jubbaland ay ku faraxsan yihiin madaxda Jubbaland oo ugu mahadcelinaynaa kambaniga dhisan oo ugu mahadcelinaynaa cid allaal cidii ka qayb qaadatayna waan ugu mahadcelinaynaa waxaan rabaa halka inaan fariin uga diro qurbo joogti Jubbaland ee dhulkan u dhalatay inay Soomaal gashadaan ka soo qayb galaan dhulkoodii horumarkiisa oo ay ku qaadatay in ay ku dhisto buundadan muddo 10 bari ah gudahooda deck ama bridge-ka halkani waxaa gashay ilaa 40 tan oo American tan ah oo shuba dhinacyahan waxaa gashay ilaa 15 ba gashay marka isku dar 60 tan oo shuba galay waa buundo design-keeda iyo qorsheynteeda muddo yar ku soo diyaarinay laakiin Ilaahay alxamdulillaah wax walba sidii loogu talagalay ay dhacdeen ayuu loogu talagalay buundadan waxa ay maanta inaan dhameyno laakiin shalay ayaan dhameynay taasoo schedule-ka inaan hal maalin aan ka helnay xilliga loogu talagalay waxa ay maanta inaan dhameyno laakiin Cabdi Qaadir Haaji Maxamuud Luga Dheere madaxweyne ku xigeenka labaad ee dawlad goboleedka Jubbaland oo u mahadceliyay ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dawlad goboleedka Jubbaland ayaa sheegay in dawlad goboleedka Jubbaland ay sii wadi doonto dib u dhiska iyo dayactirka deegaanada lagu xoreeyay ururka Al Shabaab kuwaasoo uu sheegay in ay bulshada muhiim u yihiin oo aan habeenin maalin ka seexan ciidamada joogtada ah ee halkan habeenin maalin jooga intaasba waan u mahadcelinay dhammaadka kale sideedana dhaladaad aragtaan isku tashaday midaysan wada nool is cafiyey horumar diigsanayo
waxaa sabab u ah hogaamintiisa. Arrinkani madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland iyo hormood noogu ahaa Mudane Axmed Maxamed Islaam in muddadaasi toban maalmood ka yar lagu dayactiro. Waxaa leen muda madaxweyne waa dayactirnay, sagaal maalmood baa lagu dayactirnay, maalinta tobanaad berita waay, iskutashi baan ku dayactirnay. Ciidamada maanta geednala socdeen waa gudbeen, inta kale soo gudbayaan. Waxaan ugu baaqayaa shacabka reer Jubbaland meel kastoo joogo inay isku tashadaan. Mascuud Cabdulaahi Aadan, TV-ga Universal, magaalada Kismaayo. Wasiirka biyaha Somaliland ayaa sheegay inay qorsheynayaan sidii biyo nadiif ah ay ku heli lahaayeen dadka ku dhaqan Somaliland. Xamse Cilmi ayaa Hargeysa ka soo diray warkan. Wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Soomaaliland Salabaan Cali Koore oo maanta si gaar ah ugu warramayay TV-ga Universal ayaa ka hadlay guud ahaan qorshaha u dejisan wasaaraddiisa ee ku aadan sidii gobollada dalka oo dhan biyo loo gaarsiin lahaa. Mas-uuliyadda biyuhu wax dhib yar maaha, laakiin ilaa iyo hadda qaranka inta aan ka warhayo si fiican ayay hawsha u socotaa. Lama baahin ahaa oo oran maayo baahidii Soomaaliland ee dadku way haystaan biyihii dhammaantood wixii loo baahnaa, laakiin waxaanu ku soconnaa jidkii aanu dadka ku baahi tiri lahayn. Waxbaa nooga qorshaysan meel kasta, waxbaa nooga meel yaalla, waxna gacantaa lagu hayaa, waxna horey baa loo sameeyey. Xisbiga kulmiye buuggiisii waa kan. Wasiir kasta wuxuu u yaallaa miiska u saaray. Waxaanu saaraynaa awoodda wasaarad ahaan wasaaradda biyaha inaanu qabano water harvesting wax gaalada ku tilmaato ama magaalooyinku ha qabteen biyo qabasho ama magaalooyinku ha qabteen oo guri kasta waxaanu kula talinaynaa inuu tank samaysto. Guri kasta waxaanu kula talinaynaa inuu majaroor u samaysto. Magaalada baahideeda Hargeysa wax badan bay ka tari lahayd haddii guryaha waaweyn iyo wasaaradaha iyo institutionska dalkuba ay sameeyaan intay biyaha sameeyaan dabeedna ay tank hoose oo weyn u sameeyaan. Baahida Hargeysa wax badan bay ka daboolay. Dadkana waxaan ku talinayaa sida aad u sheegtay inay guryahooda u sameystaan tangiyo majaroora. Awood ahaanka xisbi ahaan iyo ka xukuumad ahaan waxaa naga go'an sidaan kuu sheegay inaanu 70% saarro waxaan la yiraahdo qabashada biyaha sare. Sidoo kale Salabaan Cali Koore, wasiirka biyaha Soomaaliland, waxa uu ka hadlay halka uu marayo mashruuca biyo ballaarinta magaalada Hargeysa iyo qodobo kale oo ay ka mid ahaayeen halka ay haatan marayso xaaladda deegaanka Tugaraqa. Mashruuca biyo ballaarinta Hargeysa aad iyo aad buu u fiican yahay. Kii hore ee Geedeble, kan dambena hore hadlay baa la yiraahdaa, lacag badan baa la geliyey mashruucaasi, meel fiican buu marayaa. 72 chamber baa la sameeyey. Waa marka qofku uu dibadda ka joogo qaabka biyaha ama waxaan lagu tilmaamo infrastructure-ka biyaha ama qalabka biyaha iyo sida caasimada Hargeysa oo kale biyo loo siin lahaa, qofku marka uu dibadda ka joogo wuxuu arkaa wax hawl yar. Laakiin marka aad gudaha gasho ayaad garanaysaa awoodda iyo qiimaha iyo xaddiga iyo miisaanka ay leedahay. Marka anu waxaan qabaa mashruucaasi si fiican buuna u socdaa, hawl fiican baana la wadaa, wuuna runtii soo gaarayaa magaalada Hargeysa. Hadda xaaladdu aad iyo aad bay labada dhanba uga degan tahay. International community-guna waxay ku hawlan yihiin in meeshaan nabadi ka dhacdo, sababta iyo waqtiga iyo sida loo gelayo caalamkay u taalaa. Marka xukuumad ahaana waanu qaadanay qodobo badan oo ay ka mid tahay nabad joojiye, in la helo nabad, in bulshada deegaankaasi waa tiidii lagu qoray aad ka garanaysaan. Marka meel fiican bay maraysaa, international community-gana waa ka warsugeyn. Xamse Cilmi, telefishinka caalamiga ah ee Universal, Hargeysa. Wasiirro dowladaha madaxtooyada maamulka Koonfur Galbeed iyo sidoo kale gudoomiyaha degmada Baraawe ayaa qalabka raajada ah waxay ku wareejiyeen isbitaalka dhexe ee magaalada Baraawe. Warkan waxaa Shabeelle Hoose ka soo diray Cabdiweli Cali Online. Wasiir dowladaha madaxtooyada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Ibrahim Cali Aadan Najax oo ay weelinayaan mas-uuliyiinta maamulka degmada Baraawe ayaa soo kormeeray qaybaha kala gedisan ee isbitaalka dhexe ee caasimadda Koonfur Galbeed ee Baraawe, kaas oo lagu sameeyay dib u habeyn ballaaran
وحانا اسبتال كمسولين تا اي كوور جيين قلب كراجادة او اسبتال كباهي وين وقبي اغاسي ماها اسبتال كدحي اي براوي عبدالله نوراني ايات المامي ان قلب كان او امن كاسبتال كباهي وين وقبي لغو هلي اسكاشي اي سميين شعب كدق مدى اي مامل كي هولي اي قبل كشبه الله وسي او هقامين اي ابراهيم علي آد النجاح kolay hajadin dhid keeno iyo wixii maamulka soo aragnay iyo wixii waliba doominay jahdaba iyo doominay ahay sida jeebkiisu wax ka dhiibay waxa la soo aragnayaa loo keenay maana wax ka camalay siyaasi ah xukumooni ama jiro waxa isku tashanayay ahayd isku xirnay wixii hayna wax ku sameysanayay ahayd masuuliyiinta maamulka degmada Baraawe ayaa booriyay in xoog la saaro balaarinta isbitaalka oo halbowlu ah shacab weynaha Baraawe meel cad laga bilaabay shaqaalahii 20 sano soo shaqeeyayeen duurkan geedahan ee madaxa ku wadaayeen ayagoo baqay isbitaalka inay ka shaqeeyaan koo maamulka degmada wuxuu ka shaqo bilaabay inuu shaqaalahii duurka ka soo baxay aaje tadalalay oo garkeena bidix yaalana ala lacagta qayb ka baxay عاصمتك كوفر قلب دوا برام شغاله او تدراته كو قفود هلكان فولنتري كو شقايا وزارده هوستنا وزارده عافيمادكا كونفر قلب بوا وزيركيده وها لغا ربا دغمه ولبا تولو ولبا او كو واخ وسغال غنا وزير دولها مدحتويده كونفر قلب سوماليا ابراهيم علي اذا النجاح ايا او هامبليي بولشده براوي اسكو تشيغا اي سمايين وها اونا حسي ان رر براوي ايهين دد لغو يقانو هورمركا اي نبدا markoo horeysa waxaan idin ku hambalyeynayaa ka bulsho ahaan ka maamul ahaan oo marka aad ka gaartay dhinaca caafimaadka iyo isku tashiga aad idinka aad sameyseen ee isbitaalkan aad ku gaarsiiseen maanta heerku uu joogo taasoo ah inuu yahay maamulka iyo shacabka midnimo iyo mudnaan ay ku timid waa idin ku hambalyeynayaa sidaas la mid ah waxaan u hambalyeynayaa cid walba oo kaalin ka geysatay degmadan joogtay ama degmadan banaankeeda joogay inta waqtigan hadda la joogo soomaaliya ka jirta ma aha inuu wax walba maamulka qabanaye ee wax walba waxaa looga fadhiyaa inay qayb ka qaataan shacabka inay qayb ka qaataan waxaan anagu ku faanaynay waa waxaad idinka garabka nagu siinaysaan Cabdiwali Cali online TV-ga caalamiga ah ee Universal gobolka Shabeellaha Hoose caasimadda Koonfur Galbeed Baraawe kulan aqoon isweydaarsi ah oo looga hadlay dhorista xuquuqda aadanaha ay ka qayb galeen maamulka degmada Cadaade iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa lagu qabtay magaaladaasi warkan waxa Cadaade ka soo diray Mubarak Maxamed Shiqaadan kulankan maanta ka qabsoomay magaalada Cadaade xarunta baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug ayaa ahaa mid looga hadlaya dhowrista xuquuqda aadamaha waxaana soo qabanqaabisay hay'adda bini'aadam kulanka waxaa ka soo qayb galay maamulka degmada Cadaado iyo qaybaha bulshada kulanka oo socod doona muddo laba maalin ah ayaa lagu wadaa muddada uu socdo in looga hadlo arrimaha la xiriira dhowrista xuquuqda aadamaha iyo ka hortagida haybsooca kulanka waxaa daafuray gudoomiyaha degmada Cadaado Cabdullaahi Cabdiraxmaan Xuseen Tootole asagoo ka soo qayb galayasha kulanka ugu baaqay inay ka faa'iideystaan mowduucyada kulankan looga hadlayo oo ku tilmaamay inay yihiin kuwo muhiim ah Ilaahay ayaa maxamed marka la waxaan xadinayaa hay'adda maxalliga ah bila aadam barnaamijkan noo soo qabtay waxaa ka soo qabanayaa barnaamijka noo soo qabay sida qabaya degmada iyo gacmaha weliye waan kaga mahadcelinayaa sida fiican ayaa dad ku haboon barnaamijkan baraha ugu jirma aroorisan intaas maadinta kadib barnaamijkan waa barnaamij muhiim u ah deegaanka iyo dadka waxaan ogaatay wax kasta oo dad ku soo hawlan la keenay wax iska yimid maaha waxaa la rabaa in laga faa'iideysto oo la xambaaro waxay maanta halka dadka looga hadlo bri looga hadlo qofka soo wacyi fiican iyo fikir fiican ka haysta qofka u tagana ku sheegi kara in hay'adii in sheegu meesha ka tago marka waxaan leeyahay hala weelayo biirina fiiga yaro la qaadaa kaliya barnaamijka wax badan laga faa'iido hala weelayo si fiican barnaamijka loo dhaxo hana la gudbiyo waana mahadsantihiin waana noo furay shirku
mid ka mid ah masuuliyiinta hay'adda bini aadam ee kulanka soo qabanqaabisay ayaa dhankiisa ka hadlay ujeedooyinka ugu waaweyn ee kulanka looga hadli doono muddada uu socdo. muddada labada maalin ee kulanka uu socdo ayaa lagu wadaa in looga hadlo qodobo dhowr ah kuwaas oo la xiriira dhowrista xuquuqda aadamaha iyo qodobo kale. Ka qaybgalayaasha kulanka oo ka kala socda qaybaha bulshada ayaana doonaya in muddada uu socdo kulanka ay ka doodaan arrimahaasi. Mubaarak Maxamuud Shiqaadan, TV-ga caalamiga Universal, Cadaado. Muddooyinkii u dambeeyey waxa uu dib u dhis ku socday masjidka lagu magacaabo Raqayga oo ku yaala degmada Xamarweyne ee gobolkani Banaadir. Dadka ku dhaqan degmadaas iyo culimada diinka waxay sheegeen in la soo gabagabeeyay dhismihii masjidka. Warka Sakariye ayaa si aan baqaday. Masjidka Raqayga oo ku yaala degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir ayaa maalmihii u dambeeyey waxa ka socotay dib u dhis lagu dayactiray masjidka. Waxaana salaada casr ee maalintii Jimcihii si rasmi ah loogu bilaabay dukashada salaada. Munaasabad kooban oo dib loogu furay masaajidka ayaa lagu qabtay masjidka gudihiisa, waxaana ka qayb galay odayaasha degmada Xamarweyne iyo qaar ka mid ah culimada masjidka. Inta badan culimadii ka hadashay waxay u mahadceliyeen dadkii ka qayb qaatay dib u dhiska masjidkan. Waxaan aad ugu farxayaa masjidkan Raqayga, suuqa jiri waa la ogyahay. Maantana maasha Allah masjidka suu u nuurayo, anagana Ilaah noo nuursho. Intii gacan geysatayna Ilaah saasoo kale u nuuriyo. Adduunka wax laga qaadayo ma jiro, laakiin waxaa fiican Beytullaahi in wax lagu darto, Beytullaahi in la saacido, beedkii Ilaahay mar kasto in laga taxadaro. Marka masjidkani waa fac weyn yahay, muddo ayuu soo jiray sida masaajidad oo hadda aan soo sheegnay iyo arbac rukunko kale. Marka intii dhistay oo soo bilaawday 1200 sano iyo waaye, marka qofkii oo masjidkani markiisa hore waqafay oo dhisay dhulkiisana bixiyey Ilaahay ajar ah ka siiyo, waxaa la dhihi jiray Maryam Yuusuf. Marka masjidka magacyo badan ayuu soo maray, maadaama oo ma aragtay dhismooyin badan ay soo maray. Masjidka markiisa hore laba qayb ayuu ahaan jiray, maantana saanan ku arkeynaa. Intaas oo dhan marar badanna waa la soo dhisay masjidka. Masaajid hadda la dhisay maahan, tawsiic baa hadda lagu sameeyey, waa la waasiciyey, waa la ballaariyey maahan. Masaajidkan marka hijriyada markay ahayd 214 hijriya ayaa masaajidkan dhismihiisii u bilaawday. Asaaskii oo dhismaha ahaa wiilii waa taagan yahay ikhwati fillaah, haddana dad baa wax ku darsaday. Taan waa wax aad iyo aad loogu baahan yahay ikhwati fillaah. Allah subxaanahu wa tacaala rasuulkiisii wuxuu yiri ninkii masjid dhisa man banaa lillaahi masjidan, ninkii masaajid dhisa ilaahay dartiisa u dhisa, bana allahu lahu baytan fi ljanna, ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu jannada dhexdeeda ugu dhisaa guri oo asaga khaasa u leh ikhwati fillaah. Meelaha loo cararaayo masaajidada inaan u badnaano, ilaahay wuxuu yidhi fafiruu ilallah, fafiruu ilallah, fafiruu ilallah. Ilaahay u carara meelaha masaajidada la imaanayana waxay ka mid tahay min alfiraari ilayhi subxaana, ilaahay in loo cararo. Marka intaasay tahay, allah nagu anfaco. Zikriye Maxamuud Timcade, Universal TV, Muqdisho. Ugu dambeyntiina, xogayihii hore ee qaramada midoobay Kofi Annan ayaa geeriyooday. Xogayihii hore ee qaramada midoobay Kofi Annan ayaa geeriyooday isagoo da'diisu ay ahayd 80 sano jir. Kofi Annan oo ahaa diblomaasi u dhashay dalka Ghana ayaa xilka xogayaha guud ee qaramada midoobay hayay sanadihii 1997 ilaa 2006. Geeridiisa ayaa la shaaciyay maanta kadib muddo kooban oo ku xanuunsanaa
waddanka Switzerland. Kofi Annan ayaa noqday ninkii ugu horeeyay Afrikaan madow ah oo qabta darajada ugu saameynta badan ee diblomaasiyadda adduunka ee xogyaha guud ee qaramada midoobay. Wuxuu horey u guuleystay abaalmarinta caalamiga Nobelka dhanka bini'aadanimada ayaana lagu guddoonsiiyey. Kofi Annan ayaa xil waxa uu sidoo kale ka soo noqday ergey gaarkii qaramada midoobay arrimaha waddanka Suuriya, isagoo hoggaaminayay madadaal dheeraad ah u galay sidii xal buuxa loogu heli lahaa colaadda ka aloosan waddanka Suuriya. Intaasi waxaa ku dhan warkii aad kala socoteen telefishinka Universal Studio-ha magaalada Muqdisho. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Maxamed Cabdinaasir Ayaanle. Intaynu ku kulmi doono warka kan xiga, sidaas iyo amaana Allah.